caweysin wanaagsan waxaana joognaa beerta dalxiiska ee dalsan halkan ayaan caaw ku casuumanahay runtii waa goob jawi macaan hawo qaadasho leh cunto runtii cunto dhaqameed aan ku tilmaami karo ayaanu caawa halkan waxa weeyaan nu ku casuumay dabcan waa boogaadinayaa reegalka cayo inay maaragtay ay kusoo kordhiyeen goobo kala duwan oo maaragtay habeenkii jawi fiican ee bulshada ku qaadan kadho caawa ka nasanay sawaxankii iyo kheylada magaalada halkan ayaan waxaan ku qaadanaynaa jawi macaan maasha allah lagama shakeyn karo all the best caawa waxaan joognaa beerta nasashada dalxiiska ee dalsan beertan dalsan waxyaabaha aad ka heli karin waxaa ka mid a inaad galabkii oo kale waqti fiicanna kusoo qaadatid xafladaha yaryar waa lagu dhigtaa holal bay leedahay meeshaan quruxda badana hadda aan caawa joognana waa ujeedaan halkan waxaa yaalla oodkicii burhogeyskii macmacaanada sidoo kale way sameyn marka waxaan ugu mahadcelinayaa bahda fikirkan keentay oo runtii aada loogu baahnaa aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dabcan bulshada kalena waxaan ugu hambalyaynaya inay ka faa'iidaystaan insha allah biidni illahi kariim caawa waxaanu ku casuumanahay beerta dalsan ee magaalada gaalkacyo beertana waxay ka mid tahay goobaha lagu caweeyo runtii waxaan u mahadcelinayaa dadkii fikirkan ganacsi iska lahaa waxayna ka mid tahay goobaha ay bulshadu ku caweeyaan oo lagu nasto xafladaha yararka waa lagu dhigtaa cunto dhaqameedkiibay leeyihiin qalinjabinada lagu dhigtaa sidoo kale marka aada iyo aad baan u bogaadinayaa bulshadu way imaan karaan way ku caweyn karaan waqti bay ku qaadan karaan lamaanayaasha imaan kara marka dadkii iska lahaa goobtan oo soo kordhiyay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dad kalena waxa u sheegaynaa inay sidaan oo kale ay ku caweeyaan goobtan aada iyo aad baa u mahadsantihiin